قوي اللي يرتيدوا فخر معركتين امين فخر معركتين امين وطن امين وطن امين وطن كنا تهريبين وحنا تهريبين ايه فخر قلنا بضي واجاتك الهي هنقجر قيسيسك دباتد او قيستي وحلا كوبي كرماء هنين دومركي يا رجي واو كلا ديري ninku taar iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka dad iyo duuyin midna ka tagi maayo nas iyo maal waxba ma reebayo dad ma jiro adduunya iska daa dadkiibaa zero garoobay warqaadka ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ilaahay naga joojiyo waxaan ummadda reer soomaaliyan faraya waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa haddaad nasabtiin qaadka iska daaya هذا نسب تهين قاد كيس كتاي على المريد عديسي يا على المريد أسوع قرقاتو عونا عديسي يا على المريد أسوع قرقاتو عونا أبا لواي هدي لوايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوه يا الملل بدون كتك جوكتان وانتقد دعوه نيسان باكسو لوادا تيفيقا عالمي سومالي كيبل وبرنامجkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka aan alaaba galab walba talaada xiliidan oo kale aan hawada idin soo marin jirnay markasta meel kasto aad joogtaan iyo markasta aan xilli kasto idin tahay wanaagsan ayaan leenahay waxaan idin ku salaamaynaa salaanta salaamka salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kusoo dhawaada barnaamijka aan barnaamijkan oo sidaad ku barateen ba ah wacyigelin laguna boorinayo laguna dhiirigelinayo in walaalaha isticmaala daroogadaasna ragaadisay oo asaagay naga reebtay oo xaaraanta ah in ay ka fogaadaan ayaanu waxaanu ku soo qaadanaa muuqaallo iyo fariimo aanu ka soo qaadanayno abwaaniinta doorka culimmada aanu ujeedaduna ay tahay in looga digo dhallinyarada soomaaliyeed inay ka digtoonaan dhibaatada qaadka balse intaana muuqaalladaas u gudbin waxaan jeclahay marka hore inaan idiin guudmaro xaaladda guud meesha ay marayso ololuhu wuxuu ka socdaa soomaaliya sida aad la socotaanba saddexdii sano lasoo dhaafay 2015-17-18-18 ilaa 18 oo hadda ah waxaanu ku noqonaynay waddanka waxaanu ka samaynay xubno meelaha ugu muhiimsan oo aan booqanaynay oo aan wacyigelinta ballaaran ka samaynaynay waxaa ka mid a iskuulaadka alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaa noo suurowday inaan booqanno iskuulaad aada u fara badan oo aan arday kumanaan ah aan fariinta gaarsiino ardadaas aan gaarsiinayno keligood ma aha fariinta waxay usii gudbaysaa guryahooda eheladooda iyo asxaabtooda kale dhallinyarada saaxiibadooda kale iyadoo ahmiyaddu ay tahay wiilka dhallinyarada in lagu booriyo qaadku waa daroogo waana khatar god hortaada ka qoran weeye ee ka digtoonow sidoo kale waxaanu la tashanaynay macalimiinta iyo maamulaadka iskuulladaas kala duwan habka ugu habboon oo lagu sii wadi karo wacyigelinta dhallinyaradan markaan isku duubnay waxaa noo soo baxay oona gobollo badan iyo iskuulaad badan tagnay oona dhallinyarada wejiyadooda iyo dareenkooda fiirinay waxaa noo soo baxay habka ugu qurxoon oo ugu fiican meel dheer marka laga fiiriyo inay tahay in laga codsado dowladda manhajka waxbarashada in lagu daro islamarkaas ayaan dhallinyaradii dib u abaabulay waa kuwa qaar ka mida iyagoo toos madaxweynaha ula hadlaya muuqaalkoogana gudbinaya oo leh mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa in daroogadaas nala ka qabto runtii muuqaaladan iyo fariimahan iyo riboorkan markaan madaxweynaha la wadaagnay aad ayuu usoo dhaweeyey aad ayuu u dareemay waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliyeed madaxweyne cabdulaahi maxamed farmaajo iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda in hoosta laga xariiqay oo laisla qaatay in manhajkan cusub oo 2018 soo baxay uu ku jiro mabda'an cilmi la yihaahdo cilmiga horumarinta bulshada qeyb ka midna ay tahay in qaadka khatartiisa loo dhigo dhallinyarada soomaaliyeed soo manhajka waxbarashada waxaa official lagu dhigay oo maanta galaasyada soomaaliyeed ku baranayay dhallinyaradu ku baranayeen khatarta uu leeyahay isticmaalka qaadka buuggaas cusub oo cilmiga bulshada la yihaahdo oo ilaa fasalka koowaad ilaa dugsiyada sare soconaya oo la barayo khataraha ay leeyihiin qaad keliya ma aha maandooriyahoo dhan iyo khataraha ku hareereysan caruurta oo dhan la barayay waa guul weyn baa la odhan karnaa waxaana rajeynaynaa insha allah caruurtu markay fasalada ku qaataan oo ay cilmiga arrimaha bulshada bartaan qaadka iyo khatarta uu leeyahay inay sidaas ku soo bixi doonaan generationka soo socda jiil cusub oo ka digtoon oo ka wacyigalsan oo ka warqaba oo ogsoon dhibaatada iyo khatarta uu qaadku leeyahay
waxa loogu sheegayaa oo casharadaas ka mid ah si suugaanaysan waxa loogu sheegayaa sheeko ah kuwa waliba fasalada hoose stories sheekooyin dadkii qaadka cunay khataraha ku dhaceen maxay la kulmeen dhibkii ay u geysteen dhibkii ay naftooda u geysteen dhibkii ay reeraha u geysteen sida ay bulshada uga dhaceen sida uu jirmisigoodii noqday sida uu jirkooda u baabaay waa la tusayaa insha allah waxaana rajaynaynaa 20 sano kadib inuu qaadku noqdo wax suula oo dadka wacyigoodu ka dharagsan yahay khatartiisa cid walba ay bannaanka hadday ka harto dee haddii cid walba ay bannaanka ka istaagtana cid soo beec geysanaysa waa qofka qaadka gadayaahay wuxuu qaadka keensadaa dimaankii markuu jiro baahidii dadkii cunayay markay jiraan marka insha allah waxaan rajaynaynaa 20 years 30 years intay qaadataba in yowmin la ayaam la arko qaad oo wax la nacay oo laysku caayo oo haddaba wuu stagekaas meel heerkaas wuu maraya wax laysku caayo oo la nacay inuu yahay laakiin wax la gadan waayo oo suuqiiba qof waa meeqa dhaha la waayo in bagaaro ayaanu rajaynaynaa insha allah dhinaca kale culimmadu doorkooda mar walba way bayaamiyaan xalaantiisa iyo xaaraantiisa mar walbana bulshada waxay ku dhiirigeliyaan dhibaatada uu leeyahay in laga fooljignaado sheekh maxamed cabdi umal oo ka mid a culimmada ugu waaweyn ee soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada qaadku leeyahay si kooban oo qurux badan oo muxaadaro dheer uu jeediyaan ka soo qaadanay bal nala daawado xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa oon diinteenna ku gubaynaa oon caqligeenna ku gubaynaa oon guryaheenna ku gubaynaa sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta haddaad aragtaan haddaad xisaab yar la sameeyo maalin kasta magaaladan keliya magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo lacag aad u fara badan wey bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa oo dhan bay bedeli lahayd lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa oo dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq 5 dabaq baa ka dhisan war lacagtani xaggee ka tahay ilkihii soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaalay ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay annagii marka waa khasaarsannahay hantitanadi dad kalaa guranaya dal baa lagu dhisanaya waxbarashaa lagu samaysanaya caafimaad baa lagu samaysanaya horumar baa lagu samaysanaya annagiina waa gubanaynaa xoolahanagi halkaasay maraya ayu caqlin haada yacni wax macquul ama ah hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu tilmaamay alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan hantidu waa lafdhabarta nolosha xooluhu waa lafdhabarta nolosha sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro meel khalada in la geliyo maalinta qiyaamada markaad rabbiga hor tagto waxaa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid a xoolahaagii xaggay kaa soo galeen xaggeedsa ku bixisay min ayna iktasabah wafiima anfaqah allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu alla sheegay tabaaraka wa tacaala waa shayaadiin oo kale wey ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay wakhtigii baa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya bal waxaad ka soo qaadaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux 100 kun kaba soo qaad 100 kun kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300 kun oo saacadood markaad sannad u beddesho 25 kun oo sannadood baa maalinkii khasaaraya waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100 kun keliya yihiin ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa kuwa qaadka cunase ma 100 kun keliya tahay jazaakallah khayran ayaanu leenahay sheekh maxamed cabdi umal qadadka taleefonkana waa idiin furaynaa waa usoo noqonayaa balse marka hore barta social mediada dadka naga soo anise maxamuud oo barta facebook waxay tidhi aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijkaasna horaha loo wado nuur cusmaan wuxuu yidhi allow qaadka naga soo gaar hoos ayuu noo dhigaye
صفيه معلم وحي تري الصومالي حق الله تصو تلف قوي معنا يا فرحان جامع وحي اصحابي برنامجكم اللايف با يس فرحان برنامجكم اللايف هذا ايو سيتوس او جيرا فكر كاغان او سو غدبي كرتا سيده با سلاداي صوماليا قادكو وا لوغا جوجين كرا وا لوغا يرين كرا وا جعلنا ان فكر كاغا مقلو سو قور برتيدا فيسبوك ان قفكه او هرياس تليفونات سينيا هلا والسلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ولال سو دو ماغاغي ميشا كسادليس walaalo magacay Birmingham horta ka soo hadlaya haye dadka waxaan ahay runti aad kugu mahadcelinayaan kamid ahay reer Ingiriiska ee reerahoodii guriyahoodii soo celisay kor igu qaad codka walaal waxaan kamid ahay walaalo dadkii qaadkaas uu rag ka qaatay ee soo celisay adigu Allah ajri xasanada ka siiye amiin walaal waxa dad badan ba ku daawanaya adoon magaca waxba loo sheegin xooga sheekada wax yar ma nooga sheegi kartaa barku qaad ku jiray iyo qaad kale aanti isbeddelka qoys ku dhacay walaal waxaan ruu kaaga sheegi karaa waxaan haysanay aabu fiican oo raxmad badan oo caruurti jireertii jacayl oo korsada dabadeedna baalkaas aan naga qaatay dadna wuxuu noqday aabu ministara oo maalintiina hurdo habeenkiina maqan oo dagaalansan oo aanu deturina kari weynay ayna kari weynay aad iyo aad in de maldi le sociivo ay sidii ku soo noqday oo too soo toosay ku oranaya miyan walna maxay ga siya warta alxamdulillah alxamdulillah markaa waan ku mahadnaqa habeen iyo maalin in badanna telefoonkaaga personal ka waraajiyay insha Allah injineerka waxan ka codsanaya gabadha lambarkeeda inuu ii qoro ana ku soo wacay barnaamij kadib insha Allah ducadaada Allah noo aqbalo anigana farxad bay noo tahay aniga iyo dhamaan inta ka shaqeynaysa inaan maqalno sheekooyin waxaan iminka ku soo wacay sidaybaan aniguna qayb uga qaadan karaa kuula caawin karaa barnaamijka because waan arkayaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa labadaba waan arkay ma sha Allah jazakallahu khair wallahi waxaan ku soo wacanay waxaan jeclaan lahaa inaan any program aan qabanaysan oo lagu caawinayo wadankii dadkeeni dadku waxa leeyeen umadeena waxa isku haysata qabyaalad isku ma haysanay waxa isku haysana suntaasa maxay haytay dadkeenina baabisay dalkeenina baabisay marka dadnimada marka kaliya ku baraadhay inay qasato ma hayo inaad walaaladaan wax ka tarto aad iyo aad marka walaalaba inni abakar waan jecelahay inaan telefoonkayga heysho jazakallah walaal injineerka yarka farsamo yaqaanka ku qoraya barnaamij kadibna ana kula soo hadlayo aad iyo aad baad u mahadsan tahay aniga iyo intii ka qayb qaadatay miisaanka xasanadka noogu daro linka odaga iyo odayaasha kale iyo anigaygan ba kamid ah ragga ka raystay oo qaadka iska daayay wa alxamdulillah waxaan leeyahay gabadhaas walaasheena soo hadashay fariinteeda maqla weli lama arag lamana maqal qof inta qaad iska daayay ka shalay markaatina gabadhii hadeer baa nooga mid ah qofku duntiisa si walba u fiican tahay si walba u karti u leeyahay si walba u xay u yahay si walba nin qalbi fiican u yahay qaadkaasi markuu ku helo wuu ku qariya adigoo dhan buu sharaf ku geliya mugdi buu ku geliya ilaahad wax ka arki waayaysa adigoo dhan baa waxa kaasoo ka maraya qaac iyo mugdi that's why uusan qofkii saxda ahaa oo ahayn laakiin markuu qaadkaas iska wareejiyo indhihi buu kala arkayaa qalbigiisa nadiifka ahbaa soo baxay jimsigiisii waa furmaya xay buu noqonayaa dabadeedna duntiisii qofkii awalba haabu ahaanaya marka maasha allah aad baan ugu faraxsanahay walaashay fariintaada walaalaha kalena waxaan leeyahay kuwaana qaata dadkii idinka horreeyey oo qayalay oo iska daayay oo noloshoodii hadda hagaagtay aad baad u mahadsan tahay barteeda facebook dadka daawanaya hal iyo laba kala soo qaadanaya qaadka cabdisalaam daahir wuxuu yiri qaadku waa waxyaabaha la qaribay oo ugu daran waana in la sameeyo baraarug bulsho oo ballaaran sidiiba halkaas looga hortagi lahaa aad iyo aad aad baad u mahadsan tihiin anisa oo ku salaamaya geesiga soomaaliyeed aad baad u mahadsan tihiin soo dira fariimihiina talaan idin weydiiyey sidee baad isleedahay waa lagugu yarayn kara qaadka doorkee baad adigu isleedahay adigu daawanaya waad ka qaadan kartaa ma isleedahay qof dariskaa baad adigu iska xilsaari kartaa oran kartaa nin walaal walaalkiisa u miyir qabe hebel aniga maalin walba wiigii mar wiigii laba mar markaan casarka soo tukan inta soo maro ilaan meeshii unbuu fadhiyaa meel kale ma aadin nin la raadiyo oo la helo ninka qaadka cunaa ugu fiican meel buu leeyahy halkiisaasu fadhiyaa xeradiisaas ku jira waad ugu tegaysa dantaada shaqadaada soo dhamaysa asagu waa fadhiyaa meel kaa aadime waa rabaayad
meesha ugu tag laba kelmadoodoo nasteexaa ku dheh ilaahay baa hanuunka haya maalin baa laga yaabaa inuu isgarto saas ku tuuro kumanaan baa saa ku diisay marka adiga laftigaaga daawanaya waxaan ku leenahay ka qayb qaado qaadiid qof ma aha waa mabda waa hawl qarankan u taalla doorkaagana ka qaadan leh aad baan ugu faraxsanahay magaalada muqdisho oo kale inay ka taagan yihiin tabeelayaashii wacyigelinta farsamayaqaanka ayaanu tusay waxaanu sii jecelnahay inaanu sii ballaarino magaalada caabudwaq way ka taagan yihiin magaalada gaalkacyo wiigaana laga taaganyaha insha allah tabeelayaal qiraya dhibaatada uu qaadku leeyahay oo bannaanka soo dhigaya qoriyo raamse quudkana yaree qaadow adigaa leh buu yidhi qabyaalad iyohe iyo niman qadoon qaadow adigaa leh hanti qaran qanaafiir u geeh qaadow adigaa leh abshir bacadlo weeye allah u naxariiste tabeelayaashaasoo kale qofka la tusayo dhibaatadiisa waan sii ballaarin doonaa waan sii wadi doonaa magaalooyin kale manhajka waxbarashada lagu daro waxaan aad iyo aad u riixaynaa oon u dhiirigelinaynaa sawirka hadda aadin tusi doono magaalada muqdisho shantarkeedii wadnaheedii oo qaadku saa isu daba marayo bal ilaah baa idinku dhaarshay halkaas iigu jooji meeshaad arkaysaan fadxisho meesha ay ku qoran tahay waa number 4 sokad waa runaboutkii waa wadnihii magaalada muqdisho from airport bal waxaa halkaas daroogo isdaba socda arag inta jawaano yaacaysa maxaa ka sii daran waa maalin ramadaan ah oo dadku sooman yihiin waxaa la yidhi makhaayadihii waa xiran yihiin lama furi karo waxaa la yidhi bibi toyinkii lama furi karo waxaa la yidhi hooyo kirli yaro sheekh ku gadi kartaa ma jirto waa maalin ramadaan way marka loo gadayaa oo daroogada loogu soo daadinayaa magaalada muqdisho waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysee qaadku haddii cuntadii daruuriga ahayd oo bisha ramadaan la yidhi lama gadi karo maxaa loo ogolaaday dowladda federaalkaan weydiinayaa wasaaradda diinta iyo cawqaaftaan weydiinayaa guddiga culimmada soomaaliyeed baan weydiinayaa maxaa loo ogolaaday cuntadii daruuriga ahaybaaba ilaahay xarimay oo la yidhi lama gadi kare lamana cuni karee maxaynu damiirkeen u ogolaadnay dowladaha aan islaam ahayn 8 subaxnimo innagoo sooman in darooga naloo keeno soo lama oran karo waa yas iyo gef iyo ulakac la dhayalsaday diinteenna islaamka lagu gufay waxa aan aaminsanno oo dhan bisha ramadaan godob laga galay soo lama oran karo ma waynaan oran karin dal iyo dad baan nahay naxnaa saa'imiin waan soomannahay uma baahnin qaad waa be ramadaan weeye dalkoo dhan baa cibaadaysanaya dadkoo dhan baa ducaysanaya dadku waa sooman yihiin masaajidyaday gelayaan ma rabno dad sooman hoon iyo qaylo iyo jawaano darooga isdaba socota iyo dowlado lacag raadinayo dan iyo muxtiraam iyo ixtiraam yunow dadku dowladuhu way is ixtiraamaan waxyaale waxaa jirta sensitive oo lala kala xishoodo dadku markay daris yihiin waxyaale ay isku ixtiraamaan baa jirta qoladanna qoladan krismaskooda iyo waxooda inay ku ixtiraabto qoladanna diintooda iyo sensitive wixii islaamnimadooda waa lagu ixtiraamaa laakiin waxani waa xadgudub way ogyihiin dalkani dal islaama inuu yahay way ogyihiin magaaladan in laga sooman yahay waay bay u noogu soo xadgudbeen oo daroogo noogu keeneen haddaysan aysan kala jeclayn oo aysan ugu soo xadgudbeen waay baanu annagu uga yeelay maxaynu u qaadannay gunnimo innagoo sooman oo ay maalin cad tahay oo dadkii sooman yahay inaan intaas oo diyaaradood oo daroogaa la soo degano horbal eega diyaaraddaas waa maalin ramadaan waa 9 subaxnimo waa garoonka aadan cadda airport dad baa ka dhoofaya dad baa ka soo degaya waxaa la isweydiinayaa war dadkani sooma soomana waxaana jawaanoo qaad xagga u wataan oo 9 subaxnimo degayay this is the question la rabaa inay ka jawaabaan wasaaradda diinta iyo cawqaafta dowladda federaalka soomaaliyeed iyo adigaagan daawanaya fikirkaaga iyo talaada aada say tahay waa gullimaan odhanaynaa annagu at least wax kale haddaana awoodin waanu awoodnaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayrre way awoodaan inay dhahaan bisha ramadaan fadligeeda waxaanu hakinay isticmaalka daroogada dalku wuxuu u baahan yahay dib heshiis inuu cibaadaysto inuu ducaysto inuu xasilo in bishaas shanqarta iyo qaylada iyo hoonka iyo qashinka iyo jeebsiibka iyo qababacda iyo qararacdiisu ay yaraato aad baan usoo dhiwanayaa fikradiina taleefonkana waa idiin furayaa barta facebooka ayaan kasoo qaadanayaa waa real faarax wuxuu yidhi waa aqoondarro naga haysta diinteenna iyo dadnimadeenna iyo dalkeenna
waxaa lagu joojin karaa un canshuurta oo lagu kordhiyo boqolkiiba boqol ayuu yiri ninkaas Brel Farax mustaqbil Farax. Seyne Axmed waxay tiri waa run, wax allaala waxaan sheegay waxay tiri waa run. Saamiya Axmed waxay tiri excellent, qaadku waa cadowgeena koowaad ayuu yiri Sultaan Cali. Allah inaga qabto hana loo wada istaago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fariimihiina soo wada barta Facebook. Cabdinuur Ibnu Cabdallah Meygaag wuxuu yiri waxaa dadka laftiga duruufaha nolosha loo sameeyey, waxaa lagu yarayn karaa fikir ahaantayda in dadka gada oo danta ku kalifta daruufahooda noloshooda inay ku maareeyaan in loo sameeyo ganacsi kale. Fikir waxaa jira farsamayaqaan sawirkaas haddaan ka gudubno, fikir waxaa jira dad badan qabaan, sida walaalkaygan qabo, hooyooyin baa jira qaadka ku nool cawaalow oo agoon haysta oo iskuul fee uga bixiya oo iskuulaad wax ku bara oo caruurta reerkaas dabka ugu shida oo haddii qaad la waayo dab ku damayaan. Su-aashaasaan rabaa runtii inaynu si fiican aynu uga wada fikirno oo aynu uga jawaabno. Yes, horta waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed baa hadda koor waxay tiri ciilka iyo calaacalka ma intaad ibadaad igu caayi, adigu intaad ibaday miyaad haddana igu sii caayi. Waxaan leeyahay anigu gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed inay qorax fadhido oo kabar qaada iibiso oo halkaasna kuleed ku dhegto oo xushmaddii ka dhacdo oo maaragtay nin ay isqabqabsadaan oo la aflagaadiyey oo ay xataa kelmadaha xunxun barato iyo nasiil lacagta iyo raglacaytan, rag Soomaaliyeed baa baday, duntooda uma samaysna. Dumar xushoodan oo aruursan oo afgaaban oo suuq inay istaagaan oo nin kuleeti ku dhegan ka xushooda weeye gabdhaha Soomaali, sida lagu koriyo lagu ababeeyey, daruuf unbaa baday iyo caruur looga tegey. Waxaana laga yaabaa hooyadaas laftigeeda waxa kabar ku fariisiyey sheekada asalkeediiba inay qaad ahayd oo odagii ku furay qaad awgii oo uu biilkii soo saari waayey qaad awgiis oo uu ku dayacmay wax walba wixii xunba xaawaa leh igama aha. Laakiin qoysas badan oo dubay waxaa ka mas-uula qaadka, hooyadiina caqli iyo cilmi kale ma hayso isagii laftigiisa inay wax rogto ka raadisa maana. Way jiraan, waa kow, waxaa jira kuwa agoon ku karsada, waa labo, waa daruufo jira. Laakiin waa inaan isbarbar dhignaa oo eegnaa hooyadan qaadka gadda oo laga yaabo 10 caruura inay hayso oo biil ku koriso oo iskuul uga bixiso oo raashinkooda ka soo saarto. Laakiin hooyadaasi, isla hooyadaas qaadka gadaysaa, caruurteeda ha korsato, masaarif iyo biil ha u hesho, laakiin 10 reer oo kale bay qadisay oo jalisay oo biilkoodiiba inta la soo qaaday odagii soo qaaday buu iyada u keenay, iyadoo caruurteedii bay ku biilatay. Laakiin 10 reer caruurtoodii waa qatan yihiin, iskuul lama aadin, gaajayna ku saxdeen. Marka reer hal reer baa noo casheeyey oo iskuul aaday oo quraac helay, 10 reerna waa naga qatan tahay. Bulsho haddaan nahay, reerka qaadka gadaahay waa qadeeyo, quraacna wuu helay, cashana wuu helay iskuulkiinu, laakiin 10 reer lacagtii laga soo aruuriyey wuu weeyey waxa uu asagu intaa ku helay. Marka mar walba meesha reer noo casheeyey, 10 reer baa gaajo ku saaxatay, khasaaran ku jirnaa. Marka waa dooda waxay la mid tahay oo kale, canshuur baa laga helaa dowladdu, lacag bay ka maamul goboleedyada Puntland oo kale oo ku dhiiranaya. Arrin weyn oo mas-uul ugu yiri cawaale, waxa keliya oo canshuur ah oo joogto ah oo aan daahin oo aan lala gaban oo aan lala lixlix oo canshuur oo maalin walba dowladda u soo xarataa waa qaad. Arrin weyn oo mas-uul oo wasaaradda maaliyadda joogay markaas waxaan ku yiri eeg, yes canshuur way kuu soo xarataa, laakiin waxay la mid tahay nin maalin walba 100,000 inta kaa qaatay, 100,000 buu ka soo aruursaday Puntland iyo eeriyadii ama Hargeysa ahaato ama Xamar ahaato, 100,000 buu yiri iisoo aruuri. Markaad u keentay oo 100,000 u dhiibtay buu inta $1,000 ku siiyuu yiri waa kaas, kunkaasna qaada adiga iskale, Britain ii keen 100,000 oo kale. Ahay adiga marka kunkiibaa kula weyn, laakiin kunkan iyo 99,000 oo kale oo lala tegey dadkaagii iyo magaaladaadii waa lacagtii magaalada waxa lasoo aruuriyey. Canshuurta lagu sheegayo oo aad leedahay qaadka canshuur baan ka qaadaa waa lacagtaad awalba haysatay, lacag Kenya kaaga timid may ahayn. Kenya diyaarad bay keensataa. Hal tusaalaan idin siinayaa, maanta keliya magaalada Muqdisho, maanta keliya magaalada Muqdisho mar walba waxaan tusaale ugu soo qaataa,
ومجالات كلية عن حكتي هذا سيف عنو هيو مجالات مقدشة ما أنت كلية إنسانية حكتي هذا سقال بقول يكنتن شوان بكسر دقتي شوان كينا وأفر بقول يكنتن سقال بقول يكنتن شوان ألقول في أفر بقول يكنتن ما أنت مقدشة وحقيقات كونتي أفر بقول يلا باتن يتطبقون يشم بقول هتان كوجسي لفت بيل صدر معلومات هتان كوجو لفتو بشتن بشي هاتي رلماتي سبتمبر اسكدع بشي اوغس مقدشة وحيقات كونتي لبي اتمن مليين سداد بغل لباتن اي شن كون او دولار حتان كوغس يولفتو دولدن نماد اي نال انتي جرتي سندك كان دولد نو جرتي مقدشة وحيقات كونتي بغل اي كونتن اي سدح مليين يساقال بغل او كون او دولار ومقدشة كلية اماجن هدي لغو درق بوساسو غرو هيران بلدوين جلالاقسي هرقيسة برعو بيدابو كسماي وحاسو لانا دي اللي سوقي انتا اي عنان كور من نولين لغالا هان من نولين لغالا اسمركنا لكاقا قاتب حانا لكاقتك ايا قوي سلاان قريب بربوري هوي اويسا قبر سرير تكو كررفانيسا او الرسل عدليي المساس لو هايو واللي ابا العكتي صوال ابا عانيه كيني وابا انسوس عنو ديبوذي لباتدا سانايسا عبي لغوتاي international arrival is ماشي يكو قرانتاي بلالكاس ايك تركش كا ايربور كاليسي واحي دهين واشيم وبيكتر اد افال حمبيري قلو ان لووذاقي او ريد كروسكا ان تركش كا وان راتيني اني تاو براساميان دراغادا وا فري شيمفول بيكتر بيير international arrival is اسلام ودن اسلام اه محا هالكاسوران دراغا كلاسي اه او غالا دي ديدين oo adduunka iska daa muslimkii gaaladii baa mamnuucday oo tiri this is haram wadankayga ma soo gali karo markaas annagu international arrivals subax walba diyaarad ordis waa gulliba Soomaaliye diida gumeysigan leeyah qof ku xigaana talafka siinaya een hello salaam aleekum hello salaam aleekum ah wala shay soo do aleekum salaam ha wala la waxan program karaan rabaa inaan ka yar qayb qaato waawale tosbad ugu jirta magacaaga meesha ka soo hadlayso walaal magacayga sahra la yiraahdo waxa ka hadlaya London sahra soo dhaw waandowey walaal shukran horta walaal ilaahay xeer ha ku siiyo waxaan wax weeyaan waa wax ilaahayna xaaraftimeeyay oo ilmadu aad ugu hadleen dadku nin ka aad moodo in aad ugu baraarugsan yihiin oo sida xoro aanay ahayn waxa taa ka daran oo baa dadkii wadankii ban bari dhaway tagay qof qofil karaado ma jiro dadkii ku hoodi waa ever yani waxaad moodaaba wadankayni dhaqaatiir aad u farabadan Suuriya ayaa u soo shaqo tagtay calaasan dadkan sii ku ka sii xumaanayaan dadkeenii ku gubti caafimaadkeenii baa loo soo shaqo tagay yaa wakiil arkay barkii waxaan inaan iska deynayni ku aad ugu talaxtigeen ayaaba wallahi wadankii dhaqaatiir dhaqtar cishada YouTube ka helay oo ilaala $1,500 baan qaadanaa waa ilkeenii wax loo soo shaqo tagay aad iyo aad marka runtii wadanku wuxuu ku jiraa hadii sidii maaragtay dadaalka lagu galay London looga gooyay hadii loo galo dadaalkaas waxaad moodaysaa in dad badan aad u fara badan oo wax tar kale ay ku soo raaci doonaan halka ka sii wad qeyrna la ku siiyo jazakallahu walaashi aad iyo aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay barta facebook-iyo Maria Saciid Maxamed waxay tiri la aan dhaqaalaha kaliya ma aha waa dhan qoys waa dhan qaran waa dhan walba waa dhibaato ayay tiri qaadku and waa hog iyo halaag bay tiri Maria Salaad raag Cali wuxuu yiri qaadku waa dhibaato ay agree with you yiri adiga aad baad mahadsantiin farriimihiina soo wada insha Allah waxaan leenahay gumeysiga qaadka hal la diido qofku xigaana siinaya hello salaam aleikum aleikum salaam ha walaal magacay baa ku salaamay ha walaal waa ka xunahay horta umada Soomaaliyeed in lacagtoodii loogu bedelo maxallee jiray muqaddaraad aad baa xunahay anaa waxaan ka soo hadlayaa magacaygu waxa la dhahaa Axmed Cabdi Nurshi waxaan joogaa magaalada Bolton UK magarad ahlan wa sahlan Axmed ee magalada si fiican ma ku maqlay Axmed Cabdi aa waxaan ahay dhageysta ku xiran TV-ga Soomaali Cable magarad aad iyo aad barnaamijka ku xiran maral magarad waa garad umada Soomaaliyeed waxaan dhilay iyo madaxda waxaan ku baraarujin lahay inay naga joojiyaano umada qaadkan xara oo wasaqte daroogadan lagu ururay dalkayni oo hata UK baa laga diiday cadaanka waxa diiday gaalada diiday la wax gaalada diiday
dalanti wax qaban lahayd dalanti dhacad lihi jiray oo qwaar aqrisan lahayd dalanti jaamacad aad lahayd dalanti shaqaysan lahayd inta qaas isku guraano iyo hareegii ay waaba jijifaa maanta aad iyo aad baad umahadsan tahay axmed daacad aad iyo aad baan usoo weynaya fikirkaaga waa run waa loo baahan yahay dhallinyaradu ma aha lacagti keliya naga baxaysa man power wax ladhaho ninkaas dhallinyarada kaa fadhiya waa dadkii waddanka dhisi lahaa waa saacadahaas uu kaa fadhiyo waa saacadihii la shaqayn lahaa xataa haddaan xilli kale wax kale haddaan la awoodin waxaa la samayn karaa waxaan magaalooyinka aan tegay aan soo booqday waxaa ka mid a magaalada hargeysa toddobaada subaxnimo bay baabuurta soo bilaabmaan eg haddii la rabay in horumar la sameeyo waa in dadku shaqo tagaan haddii xilligii shaqada daroogo lasoo fadhiyo suuqa lasoo daadiyo waa curyaamin dadka curyaamin weeye yaan la shaqayn weeye marka xataa haddaan xal kale lahayn waa in dib loo dhigaa xilliga uu imanayo waa in la yareeyaa maalmaha la cayimaa war bal haddaan xal kale lahayn annagii baaba xataa ogale khamiis iyo hala dhaho jumcaha dadkuma shaqey bal wuxun laakiin sidani waa gunnimo wax loogu fiirsan karana maaha maria siciid waxay tiri gadha door muhiim ah gabdhuhu door muhiim ah ayay ka qaadan karaan ninka ay guursanayso ha ka fiirsato hana u hiliso ilmaheeda iyo mas-uuliyadeeda ilmaheeda qof qaadi kara ha guursato oo nool arun weeye arun weeye gabdhuhu waddankan waddankii burburi jiray burundi gabdha reer burundi ahay olmos dagaalka waxaa joojiyay burundi bay ahay yiri raggoodii ay nin burundiyas ilaah bay ka tahay caruurta abtigood baad soo dili seedigaa baad soo dili markaasaad aniga guriga iisoo hoyano cunto iyo sariir iyo wax walba rabta inaan kuu diyaariyo isbeddelka burundi inuu dagaalku joogsado gabdhaha reer burundi taariikhday ku qoran yihin google gale the role of women in burundi civil war way diideen raggoodii bay diideen inay la seexdaa inay xaasaskiiba odayaashoodii diidoo yiri ilaah bay ka tahay adoo gacmaha dhiig ka da-ayo oo caruurta abtigood soo dilay inaad iisoo hoyanayno raashin kuu karino oad inlaagaysanayn waxaan ka wadaa kuwa qaba la hadlimaye bal kuwa singalkaayo guurdoonkaayo shuruud uga dhiga guurkiina oo naftiina u hiliyo oo qoyskiina u hiliyo oo adigu isu hiliyo nin xayyeehel oo ima geeyo nin qaad cuna dheh simbale ima geeyo nin qaad cuna intaasa kugu filan macnaheedu ma aha in rag meel kale laydinka keenayo ninka laftigiisaa ka noqonaya ama qaadka ama qalanjada hadday tagto war ama qaadka ama qalanjada adiga daawanaya kee baad dooran lahayd ama qaadka ama qalanjada kee baad dooran lahayd waa jawaabta wuu iska cadda nin qalanjo arkaya qaad waxa ku falay maayo marka saasuuna raggu uga harayaa ee gabdhayahow door weyn baad ku leedihiin ka qayb qaataan leh cabdi faatax axmed cali wuxuu yidhi dhaktar qoraal talo ah ayaan kuu soo qoray ee dib ma ugu noqon kartaa insha allah messagekaagaas dib ayaan u eegayaa doctor cabdi faarax axmed xuseen xaaji wuxuu yidhi qaadka iyo qabyaalad baa qarankeenna dumiye qiimo aan isu yeelno qeyrkiin aan raacne yaa ka harnay aan qumaata u socno yidhi aad iyo aad aad baan idin salaamayaa keep your message coming talaan doonayaa culimmadu wuxuu yidhi xuseen xaaji culimmadu waa inay door weyn ka qaadataa sidii suntan looga hortegi lahaa culimmada soomaaliyeed waa challenge gareeyey arrintaasaana u taal culimmada soomaaliyeed waxaan leeyahay bil rabadaan waddankii diyaarado daroogaa laga soo dejiyo subaxii loo soo dejiyo idinkoo farfadhiya culimmadiiyoo taagtaagan culimmada soomaaliyeed 11 bilooda kale annagaa harjadayna oo rafanayna bishaas rabadaan karaamadiina iyo cimaamadihiina kor saarta oo rabadaanka qaadka naga qabta oo mooshin culimmo ah oo xalaal ah oo culimmadu waddo oo ay leeyihiin ilaah bay ka tahay rabadaan inaan qaad soo degin arrintaas galaan leeyahay culimmada soomaaliyeed qof ku xigaan siinaya telefon halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waa ka go-ay qofkaas xuseen xaaji wuxuu yidhi yes doorka culimmada waa loo baahan yahay dhalinta hala kiciya buu yidhi axmediano ashma bowoy wariyaa ninku magac qalabsana yaa warada qurba joogta magacyadii baabax bay ka dhigeen dhalinta hala kiciyo iyaga ayaa ka adag ololaha hala dardargeliyo aad iyo aad baad umahadsan tahay dhalintana waa dhiirogelina qof ku xigaan siinaya taleefonka halo asalaamu calaykum
عليكم السلام عوالا واكو سلامي ولا اللي عاد دوض ما صنتهاي سلام الله سلو واخ إن ولا اللي أنا وحنا كترين لها إن وحنا بودا سومالي دو عذر كا ماشو كتشرين إن تتكا إن درجات في سكو عاد ود العالين وان قرته مارك أنا قرنتي وحنا عاد ود الليلة يا علماء يو تتكا وحجرت كا سومالي دبنا عاد ود الليلة يا عذر كرو عذرة عذر دلاء إن هذه هي ديار الله مذاون لود دايو إلى ما قومنا هذه هاد هذه أنا هاد يا هاد يا هاد ضلوا حصل تأكل هنا هنا هاي وحكبر يا إنه آخر ما أدوه على ما هاي خوش عاد غواتين وجنة كوج يعني لاك حكبر يا أمين رب أمين ده كان سؤال ده علماء أي كوكت هاي ولا ليالا وحكوت لها dagaal kan waa dagaal guud oo ummadu ay u baahanayna wada gasho dagaalka hal la galo dagaalkaana hal laga hortago sidii looga hortagi lahaa la sameeyo jazaakallahu khairan jazaakallahu khairan adi aad aad maadsantahay een waa fariin culus waa fariin weyn waana hoostaan ka sii xariiqaya far kaliye fool ma dhaqdo waxaan wax hawl qof iyo laba iyo urur iyo laba urur iyo xubno urur ka tirsan ay qaban karaan ma aha waa in meel looga soo wada jeegsta waa in ololuhu gaara guri walba waa in farriinta ololaha ay meel walba tagtaa waa in qoys qoys la isu waaniyaa waa in xaafad xaafad degmad degmo magaalo magaalo culimada Soomaaliyeedna marka laan leeyahay war waxaan la dagaalamaynaa waa munkur baabiyay fandal tirarkii diintan islaamku ku taagneyd cudur munkur ah oo daroogo ah oo xaaraan ah oo burburiyay oo qoysasku dumiyay oo hooyo Soomaaliyeed ka ohiyay weey culimada waxaan leeyahay doorkiina ka qaata oo istaaga arintan Allah idin karaameeyo door weyn baad bulshadan ku leedihiin in arintaas doorkiina ka qaata dawladda federaalka waxaan leeyahay waxba yaa nabad iyo nolol iyo horumar bay dawladdu gaaraysay halkaas u socotay international community waan waxba yaan la oran miisaaniyadda dawladda hadii ay ka badan tahay waaba ka badan tahay saddex laabe inta ay nuqad ku cunno economic dhaqaale ahaan ma kobcayno udud ahaan dhalinyaradeena boqolkiiba 40 intay qaad cunayso asaageer ma raaci karno bulsho ahaan inta maalin walba qoys Soomaaliye dumayo ma soo saari karno dhalinyaro xiye waxa ka mahad celinaya dhaqdhaqaaqa socda oo manhajka waxbarashada in lagu daray dawladda federaalka arintaa uga mahad celinaya canshuurta in lagu kordhiyo laakiin ugu yaraan waxaan codsanayna oo ku celinaya bisha Ramadaan ee soo socota bal bishaas hal hakiyo xigmad weyn baa ku jirta joojinta bishaas bishaas hadii la joojiyo boqolaal kun oo qof baan saas ugu soo noqonayn biidmillaah sanad walbana hadii sidaas la sameeyo boqolaal kale ayaa ka sii go'i doonta galabta barnaamijkeenni waa aniga iyo Sharifow dhammaan inta nala soo hadashay inta social mediada uga qayb qaatay dhammaantiinba waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay subxaana wa tacaala intii aanu halkan ka leenay wixii khayr oo ku jira ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadkan noogu daro wixii dambiyeen allahu tooba qaadkuna ha dhaco umad yahay ka baraarugo oo meel uga soo wada jeestaan leenahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته